maalintii labaad ayay gashay dooda ajendaha kal fadhiga 89aad ee golaha wakiilada Soomaaliland oo laba maalmood uu ka horaa u furmay golahaasi xilibanada dooda ka dhiibtay saaka ajendaha kal fadhigaasi u furmay ayaa waxa ku taliyeen in la kala horeysiyo qodobada ku jira ajendaha kal fadhiga 89aad ee golahaasi waxa inta badan xilibanadu ku taliyeen in la soo horeysiyo xeerka doorashooyinka kaas oo ay sabab uga dhigana doorashooyinka ku soo foole Soomaaliland dooda xilibanada oo saaka la soo gunaanada ayaa waxa markay dhamaatay hadalku baa halkaas ka soo jeediyay gudoomiye Baashe Maxamed Faarax waxaanu jiray nooso diyaarahay oo gudiyada haysto gudiyadana waxa ku faraxna waxa weeye inay ila bari keenan xeerarka ay hayaan si ajataa loo soo horaysiyo xeerarka oo hadii lagu daro ajataa loo soo horaysiyo waxa la waxay faa'iido sana saaba jirto marka gudiyadiina waxa leedahay barito walaal waxa xeerka ay saaso gudbiso najaad inaaya saab tv hargeysa.